فريا خدر آدن إسماعيل أو كمدا آدن يردا كان ستلا يدكن دركن إنجليزكا وهو خدر دوان كنت جي بقشو إسمام بركا سماري دي توبيا خدر روح صنع دي مدة يمكن لقيت جور لبع عشان صدح شو and بركا خدر روح هم بلعم كور صندونا بلو حياري كسوع كي إسمام بركا سماري دي توبيا يبل ما كي ود ما يسوي وتجي ما كه يمكن وتجي فقر قوله حيا waxaa hadal ma karo kusoo dhawow salaan media waxa naga waranta kusoo dhawow ee waxa maxsan tahay salaan media aad iyo aad baa maxsan tahay sidoo wanaagsan ee mar walba aad runtii u jeceshahay gabar ka hesho especially aad aad u xiiseeyso wararka dawladda deegaankeena ee Soomaaliya Ethiopia ee runtii ee dadkeena dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia waxaan mar walba aan jeclahay in ay ogaadaan in wadanka dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia aynu wadankeenu yahay oo inuu wadankeenu aanu leenahay uu yahay oo mar walba aan iska waysano wanaagiisa iyo qalbiga halka uu marayo runtii ma aha sida dadka qaar u arkaan mar walba ay moodaan inuu magaran sa wadan siyaal fiican kale ka dhacsan tahay oo wadankani waxa weeye waa wadankeenu runtii anigu socdaalkaygu muddo aad buu ugu badan yahay waanan xiiseeyaa mar walba horumarkiisa iyo wanaagiisa taasi waxay ku tusaysaa saddex bilood gudahood ayaan imka ayaan kasoo maqnaa saddex bilood gudahood baan ku noqday laba goor horumarku waxa weeye waa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahay nabadgelyaduna aad iyo aad iyo aad ayay wanaagsan tahay haddaan guud ahaan ku soo koobo waxaan tegay 18-kii bisha ayaan ka baxay 18-kii bishii hore ayaan waxaan ka baxay London Heathrow Airport waa timaalintii aad idinayda si aan ma bixiseen airport ayuu si aan ma bixiseen waxaan ka degay 19-kiiba waxaan ka degay magaalada Addis Ababa isamarkii waxaan ku wareegay diyaaradii jigjiga tagaysay waxaan ka degay dowlad deegaameedkeenii waxaan ka degay dalkeenii waxaan soo arkay dabeeto horumar waxa airportkii u soo dhaweeyay goor yimi dowladda qaybta Gorbachoga u qaabilsan soo dhaweeyay Gorbachoga oo mar walba aad moodo in ay dadka Gorbachoga ku soo noqdeen deegaankooda ay soo dhaweeyaan halkaasi ayaa lagu soo dhaweeyay waxa la yeeyay hotel la yiraahdo Hamba Hotel hotelkaasi ayaa la dejiyay hotelkaasi ayaan deganaa runtii waxa dalku waa dalkaygii uga maan baahnay runtii xidna uga maan baahnay runtii horaan laysoo dhaweeyey oo marar badan waxba laysoo dhaweeyey markan anaaba islahaa soo dhaweysa laakiin way socon weydo weli madaxdii baa lasoo dhaweeyey oo runtii dadka Gorbachoga waxay ku leeyihiin qiimo fiican bay ku leeyihiin oo soo dhaweyna waxaan ka wada hadalnaya madaxweynaha ayaanu arrinta ugu weynaan oo wada saarnay waxa weeye madaxweynaha ayaanu wada cashaynay 13-kii bisha soo habeenkaasi aan ku wada cashaynay guest house-ka madaxweynaha cashaynay ka bacdi waxa la joogay garamarti kale oo federation-ka afhayeenka guud ee federation-ka Ethiopia iyo
مدح بدن لو كله لباتنا هي شفتي مدح وله وقت يسوي لكن هذا الوقت ويسي ما شاء الله عبد محمد عمر وحوي ومدحويني انتي انا مر والبا تاير سنه هاي وانا مر والبا هاي دي ومدحويني جرا جيرو جود انتي امان ومعها وانتي معها وامان انا الدوله هي مدحوينها امان هو وحن كاركي مدحوينها دبيت وحن كلها هاي ما دوره degamadeena especially ayaan madaxweynaha ka wada hadalay madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu dhawaan u booqanayo in la kulmayo dadka deegaanka ka soo jeedo oo uu booqanayo maanta jimcaha oo ka bilaabay booqasho bilaabmayso oo aan raaco maalintaas oo la joogo oo aan u raaco xashi uu ku horeynayo uu darooka igsiinayo uu dabeeto gaashaamo saddexda degmo iyo tuulooyinka u dhexeeya oo dhan uu sii marayo booqashada madaxweynuhuna waxay salka ku haysaa bal inuu ogaado baahida dadka sida waxay dadku u baahan yihiin iyo waxay ka cabanayaan iyadoo ay runtii aad moodo in cabasheer ay ka timaado mar walba halkaa cabasheer ka soo noqnoqoto ayuu madaxweynuhu waxaan doonayaa bal inaan arrintaasi aan gunta soo ogaado oo aan isweydiino wax aan la yaalo wixii laga qadan yahay iyo wixii anagu aan ku qadannahay madaxweynuhu oo aanu isla saxno oo aanu isla eegno dadkuna runtii markay wada hadlaan ayay safkartaan oo wada hadal wax layba xooluhuna urtay suu bartaan dadkuna hadalka madaxweynuhu markaa arrinkiisii habeenka uu ka dhabeeyey uu tegay iminka wadarkaysaa socdaalkiisii dadku runtii isagu soo dhaweynaya wadarkaysaa magaalo kastuu taga dadku soo farxanya wadarkaysaa runtii xarshi wadarkaysa xarshi buu ku horeeyay maalintii ugu horeysay wadarkaysa sida loo soo dhaweeyey odayaashii siduu u dhex joogay sida sharafta leh ee uu dadkiisii ula dhaqmayey sida sharafta leh dadkiisa wax ugu sheegayey siday dadku wax ugu sheegayeen runtii arrintaas maanta waxaan soconayaa waxay noqonaysaa dawo dawey noqonaysaa dawadaas waxa weeye waa dawo daweyneysa dadka iyo dowladda oo runtii wixii dhex yaalay ama wax yar oo aan badnayn oo runtii ah magaraansa kutrikoten iyo wax yar oo magaraansa oo inta badan dee haddii la sii joojiyo wax weyn dhala ayuu turbo maanta mooda madaxweynihii inuu soo afxidayo gunta soo xaadhayo socdaalka madaxweynahana runtii dhallinyaro badan oo dowlad degaameedka oo kasoo jeeda gobolada uu booqanayo degmooyinka uu booqanayo waxaanu leenahay waanu ku taageeraynaa runtii t v-gana waanu iman doonaa anagoo badan shalay baanu ka tashanay inaan arrintaasi taageerno socdaalka madaxweynaha inaan taageerno inaanu dhiirigelino madaxweynaha inuu degaankana degaankiisii yahay oo ay isugu mid tahay degaanada dhammaan degmooyinka oo dhan lix waxa weeye degmooyinkan degmooyinka soomaalida dowlad degaanka soomaalida waxa weeye lixdan iyo sideed degmo weeye waana sagaal gobol lixdan iyo sideedaa degmo iyo degmooyinka maanta booqanaya waxay ku jiraan lixdan iyo sideedaa degmo waliba waa degmadiisa madaxweynaha wuuna soo ogaanayaa runtii maanta waxyaalo badan buu soo arkaya intaa kabacdi madaxweynaha waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo kale oo runtii ahayd marka uu ka yimaado arrimahaasi inuu dhameeyo oo ahayd dad kale oo iyaguna runtii dowladda dembiye ka galay oo maxaabiisaha oo xidhxidhnaa oo runtii muddo badanba iyagana aan madaxweynaha iyo dowladda kala hadlinay runtii dadkaasi waxaa dad dembiilayaala oo dembi galay dembigoodana maxkamada saaray lana xukumay marka dadka madaxweynaha waxaan ka codsanay in runtii xafiskii dadkii la siinaya noogu daro madaxweynuhu taana uu naga ogolaaday wuxuu yidhi markaan iminka ka imaato booqashada ku marayo bariga dowladda degaameedka ethoobiya xarshi daro iyo gaashaamo markaan kasoo laabto ayaan iyagana sii deyn doonaa oo ballan cad baan madaxweynaha taana ku kala nimi inuu iyagana sii deynayo runtii waxaa la yaalo dadka laba ah markaa fikradooda baan anuu runtii dadka u sheegi lahaa mid dadka deegaanka aan kasoo jeedo ayaan u sheegi lahaa midna waxaan u sheegi lahaa dowladda tan dadka deegaanka aan kasoo jeedo aan u sheegaya waxa weye runtii iyadoo aan ammaan ahayn maanta dowladda jirta dowlad lamid ah u malayn maayo inaad arkaysaa saddexii sano ugu dambeeyey horumarka ay waddo iyo wanaagga madaxweynuhu marar badan ayuu wuxuu isku dayay inuu inoo yimaado marar wayna suurtagelin laakiin maanta waka inoo yimay nala jooga intaa niyadda weyn ugu hayay wanaaggeenna wuu jecel yahay cabdi maxamed cumar wuu jecel yahay waxqabadkeenna wuu jecel yahay marar badan dadka qurbajoogeena
runtii
ودركيسي سو دح سعودي ودياشا دلين يرادا علمي دتك وحقرتك رنتي ودادده عدول بمدحونه والله فريستان يجي ولو كل ما يجي انتو سعوني يجي مكاواتي في بوات كارجيس عدول بقوه يدين يا برناك هو صوب حي ميل برناك مقالو قصتو التقب مقالة دولية كيدا يو دتك ودام كشيرنا يا وكرسي بيحدقنا يا وكشيرنا يا ووخد بغينا يا هو يدين يا وحدة محيد بيتشرا رنتي مدحونه هو مدحونه مسكح فرن رنتي هو مدحونه بلن يرعى رنتي هو مدحونه دتك يسكسو تشيدي خرعنو صانو مغينا يا ولو أرقينا Okay, Father, I just want to say, colleague, and what cops they want to continue the message. In terms of so, the crucial government on our race again is and challenge Shalain and we hear Hadbet Sokorle or Maka and Kawre Sano Kadar Han and Kasuha Way and Hadar Adan Ismail, Hadar Kodbur on Kore Sim, Gada London, Kedip Safar Crimson Way, Mamu Kasomali, Ethiopia, Aja Adwal Hadar Masante, who had Lahal Yaham Saham Salam, Kasada, Saran Media. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.